Ra’iisul ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarig jar ka sameeyay xarumo dhowr ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobaha xarigga laga jaray waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, xabsiga dhexe ee Xamar, xarumaha degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaqshid, iyo waddada xiriirisa isgoyska Bakaaraha iyo Kamblaksi. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra’iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay xarig jarka, ayaa isna yiri: waxqabadka iyo xuska sanadguurada lixdanaad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu ugu dabaaldegayno inagoo fulinayna amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda la dayac tiro laguna dayac tiro barnaamijka isxilqaan iyo iyadoonu la kaashanayna hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay waxay tusaysaa inaynu inagu gacmaheenna wax ku qabsanno, dalkeenna dib u dhisno, gacmaheenna ku dhisno in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso. Waa arkaysaan wasiiradii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo wasiirada kale oo hawlahoodii ku jira oo goobihii kale iyaguna jooga in maanta aan wada shaqaynayno dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan daahfurka dhismayaasha dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay on sii horumarsanaya kadaba kadaba kulmiyaa la helay kadaba dhahay. Maanta waa 12 July ayaan caawa waa inuu dabaaldegi doono xorriyadda lixdan guurada maalintii xornimada iyo midowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy dalkiina u soo jeeda u dhiidhiya wada aynu gacmaha isqabsanno, dalkeenna difaacno, ka shaqayno, nabadiidka la dagaalanno, waa mahadsantihiin. Waxaa waqtiba waqtiga ka dambeeya dib u soo iftiimaysa bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.